بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. حين كسر الكورس كني فاينانشال مانجمنت كا مراعي بن أحمد محمد علمي. وحين راعي نبوغا فاندمنتاليس اوف فاينانشال مانجمنت وحقري اوتشين اف برينغهام يو جول اف هوستون. قيمة أفراد بين كسرنا بارت 4 كا investing in long term assets capital budgeting garhan chapter 12 cash flow estimation and risk analysis عشر كمان تنو قادن انا نوع عشر كي افراد اي chapter 12 and سيزان سوش يغني chapter 12 وقال لي project is cash flow go the cash inflow cash outflow sida loo estimate gareeyo qaybta dambana waxaan kaga warramay doonaa riskiga projectiga sida loo analyze gareeyo qaybaha ku kooban yahay chapter kan waa relevant cash flows incorporating inflation types of risk iyo risk analysis waxaanu so far chapter kan aynu hadda baranay arrimo aynu leeyahay waxa la yiraahdo conceptual issues issues conceptual or rabo in intaynan cash ka estimate garayn inaynu isla fahmno oo aynu isla sii karno okay markii u dambeeyay waxaanu ka hadalnay Allahumma salli ala Muhammad waxyaalaha aynu externalities ka positive externality within the firm, your negative externality within the firm, your environmental externalities. Halkaa si numero markii u dambeeyay. Maanta waxaan bilaabaynaa analysis of an expansion project. Waxaan faaqidaynaa project expansion la ballaarinayo. Wax lagu kordhinayo, wax loo shaqeynayo ayaa wax lagu darayaa. And هذه كورك بريدو بحي كوشران growth بحي كبحان مهدي successful لغدا وفايدا يلا always expansion باشرية in the real world الدنيا ده اما real world هي حالة الدفتاة مركا ينوك عيو تشوغنو وينوك عالينو even project اما مشروع اما business actual مركا ينوك عالينو A project's cash flows are rarely just given to you. Okay, we're talking about real world. Yeah, in what theory are we talking? What practical are we talking? Mashruu'a cash flows are rarely given to you. Wa yartay inta helayso. Waayo jawaab ay estimation iyo la saadaaliyo. waxaan imika aad ku waran ka shaqeynayno oo dhan oo tusaaleyaasha aanu qaadanayno waa la nasi laakiin sida lagu soo saaray ayaa su'aashu ay tahay laakiin waa mashruucani intaasuna way baxaysaa marka hore marka dambana sanad kasta intaas soo celinaya xagee laga keen instead the finance staff will need to assemble the relevant information waxaan loo baahan yahay qolada finance staffka maaliyadda ka shaqeysa shirkadda inay sukeenaan assemble sukeenaan relevant information information ka relevant ka relevant waxa weeye information wax ka taraya si decision loo sameeyo macnaheedu information ka muhiimka u dhameeyo ururiyaan qolada finance frequently inta badan this information come from variety of sources within the company adiyan information ka relevant information ka loo baahan yahay si ay new projection u sameeyno cash flow-ga information ka soo ka yimaada variety of sources ila kala duwan within oo ku dhex jira the company dhexdiisa for example to say the marketing department may provide sales projections or other iibka ama suuq gain waxa laga rabaa mashruucani hadho markuu dhaqaaqo inay si sheegi karaan sales projections iibka inta iibin doona sanka kowaad taasoo xabad inuu iibin doona sanadka labaad taasaa la iibin doona sanadka saddexaad sales projections baa laga rabaa
طبعا مركب ماركت كي بي قياسيان كومبيتيشن كي بي ايجيان برودكت يقول انت اي حوق يرن اي سي ايجيان سيدي سوق لوغه باهي ايجيان يا ديماند فور كاستم باي سمين اني واي ذا كومبانيز انجينيرز انجينير ذا كومباني ولا مي استيميت كوستس يجينا حلو لي محل كو سو ساريسا خرجك اي كو كعايسو علابد ان انه يبينا وان تايل لك اما خرجك اني غليه مشروع انا مس مشين با لو باهي روماتيريال كلو باهي مينتيننس كا ايفرثينج انستوليشن كا يجينا قولا دو حسالا غرابا وانجينير عند دي اكاونتنج ستاف ولد حسابات كنا ماي بروفايد انفورميشن حاجه رابا يجينا ني بحيال انفورميشن ابو كو سافتن تاكسس اشورا ديبريشيشن يو قالك ديبريشيشن كيس مركا انت لو دنبا اسو امانيس يي قايبا كاريبا او كقيب قادنيا سي لو سميو بروجكشن كاش فلو مشروع بروبوزل بروجكت بروجكت ايا لزو جيدي توتال ديبريشيبل كوستس كوستكا هادو ان ديبريشيتينو waxa la yiri waxa weey equipmentiga wala 100 shipping keedana waa 10000 installation keedana waa 30000 lacagtaas ay inaga baxaysa oo fixed asset inaga gelisa mishiina la soo ibsanaya ama qalab waxa maalki iyo gaadiidki freightki soo raaciyay transportationki installation oo rakibadi intaas ayaa gelisa baalida mashruuca oo gelisa qalab haddii wala lacagtaas waa lacagta haddii depreciation keenna aan ku base gareynayno that means fixed asset keen intaas uu noqonayo sidoo kale changes in working capital isbeddelka ku imanaya working capital waniga taan soo aragnay hadii mashruucan uu dhaqaaqo oo kambani uu ku dhaqaaqo waxa loo baahan doonaa inventory in la kordhiyo $25,000 sidoo kale account payablena ama hawl uu wayn la soo qaata oo shan kun hala shan la tan ka kun shan kun oo kamid waa in account payable ka dhigana inta labadan account ba maxay kamid yihiin waxay kamid yihiin working capital marka soo saarini current assets minus current liability marka working capital keenna inventory keenna waxa ku dhigan 22,000 account payable kuna waxa ku dhigan 20,000 laakiin ugu 5,000 account payable waa finance wal aqa in heli doono lacagtan inventory ga 20,000 inaga ma wada baxayaan 5,000 ama habay ku soo qaadanayna effect on operations marka ay meesho hawl kashana waxaan ka soo qaadayna in sales ku noqdo 100 kun oo unit year sanadkii 100 kun oo unit 100 kun oo karton 100 kun oo kursi hadba waxaan waxa u yahay 100 kun oo unit baa la iibsan doonaa oo lacagta price kana waa $2 per unit waqoladi marketinga iyo intaas soo sheegay variable cost generadina waxay dhaadeen variable cost ku alaabtaasi waxa gelaysa 100kiiba 6 okay 100kiiba 6 saleeski waxay noqon doonaan variable cost costka way noqonna variable cost iyo fixed cost hadda halka fixed cost lagu ma sheegin waxa la idoo sheegay in hal operating expenses ki variable cost koo noqon karaa material ki labor ki adi indirect material indirect cost waxa soo dhan kale isku soo dadro waa variable costs way inta marka aanu haysino xalay life of the project mashruuca aanu soo doonaa economic life kiisu waa 4 sanadood cimrigiisa uu jirayaa 4 sanadood depreciable life kiisu waa weeye 3 year class waxa jira sharciyo maadaama depreciation ku hadii kor saameyn uu ku leeyahay ashuuraha dawladdu nidaam bay u dejisaa depreciation ka iyo methods la isticmaalo mid ka mid ah methods kaasi oo xagga Mareykanka ah waxa la yiraahdaa MACRS modified accelerated cost recovery system ama accelerated method bala yaqaana marka qalabkan iyo waxaan marka la eego waxa la isticmaali doonaa 30 year ka salvage value qalabkan iyo marka uu dhameeyo cimrigiisa 4 sano kadib waxa la siin doonaa 20,000 tax rate ka ashuurta laga qaadayna mashruuca ama kambaniga waa 40% ay dawladdu qaadanayso work weighted average cost of capital lacagtaasina waynu galayna waa cost of capital kina 10% bay noqonaysaa waqtana hore inuu soo shaqeeyo sida loo soo saaro di MACRS modified accelerated recovery cost recovery system ku depreciation method allow greater acceleration habkaasi waxa uu kambaniyada u ogolaanayaa inay sameeyaan
greater accelerated depreciation ka aya la dejinaya sanadada hore over the life of the assets and intend waxa loo jeedaa to encourage in the greater investor risk waxa loo qoonay depreciation ku tax shield buu loo sameeyay lacag cashuur la laga qaadan laa buu noo baajinaya marka company gan dawladdu si ay u dhigilisay in expansion sanayo waxa loo raaysaa okay waxaan sameeynaa sanadada hore depreciation badan ayaan ku ogolaa magaras si lacag ay kugu baaqato lacagtaasi because time value of money waynu garanayna taa okay inta markaynu ka tagnaadaba waa information kuma nuula haysanaa determining project value markaan determine garanayna project ka value sababa estimate relevant cash flows cash flows ka relevant ka ee dhabta xaqiiqda ee involved ka ah ayayn estimate garanayna calculating annual operating cash flow haynu baan ست عرمود بينو بانو مركانو استيميت غرينو relevant cash flow number one calculate annual operating cash flows go سندلي operating cash flow سوسا identify changes in working capital كو انتيش بتاليسا working capital كنو ويني غار كينو change in working capital كو انتا العقت نوال العقت مركو غور غريسا cash flow كو غور ريا يو العقت كلا انو صوب حدون calculate the terminal cash flow cash flow ga u dambeeya terminal ka u dambeeya wala soo saar wala leeyahay dabcan terminal cash flow waa alaabta inventory ga niyo marka la iibiyo fixed asset ki marka la iibiyo salvage value waxaas u dhan terminal cash flow initial cost lacagta marka ugu horeeya ku baxaysa OCF cash flow ga number 1 ka ah cash flow 2 ga operating cash flow operating 3 afarta sanadood waa afarta sano ee cash ku soo baxdo ya way sanad ka dambeeyay ba muhiima cash flow operating ka amooyo waxa jira isla terminal cash flow waa inaad ku xisaabtaa mashruuc aan markuu muddo isu dhamaato qalabki waa la iibinaya inventory everything waa laga takhalusaya halkaas aan lagu eegay mashruuc markuu la afartaas sano waa amrigiisu initial year net cash flow marka u horeeya initial sanad ka horeeya net cash flow waa imisa waxaanu ognahay change of net operating working capital in inventory ku kordhi doono $25,000 laakiin funded by qayb ka mid ah lacagta waxa laga fangareynaya xagge kor wax kordhiya account payable by 5000 sama change of net operating working capital ku amisa 25000 minus 5000 marka change of working capital ka waa 20000 waxaan la baxay ka kun baynu baahan lan inventory gaana shan iyo labaatan kun baan rabnaa inaan ku soo kordhino laakiin shan kun oo kamid ah waxaan ku qaadinnaa account payable marka change of net operating working capital ku amisa waa 20000 fadlan combine inta waxaan ku dareynaa change of net operating working capital initial cost baan ku dareynaa initial cost maxay ahaad waa equipment wala boqol kun oo dollar oo inaga baxaysa waa negative cost wuu naga baxay wey installation kuna way naga baxaysa 4000 net operating working capital kina waa ka halka installation ka I think waxa ku jira 4000 waxa ku jira 10000 oo ah gaadiidka halka leeg labadan isku tari shipping and installation ka waa 4000 halka wey ya labada boqol ee ku equipment ka marka halka aan ku yeel khaldameen 4000 waa installation plus shipping costs change ka net operating working capital kina way soo saarno waa 20000 net cash flow ga zero ga macna time zero today waxay naga bixi doonaa 260000 oo dollar oo ka timi equipment 200000 installation 400000 200000 oo ka yimi ko change ka net operating working capital steps ki baynu qaadanaa the three steps ki markii dhaweyd aan sheegayni calculate annual operating cash flows identify change in working capital calculate terminal cash flow magaras marka imiga waxaanu helay initial ka maxaa inaga baxaya cash outflow ga inaga baxaya initial ka sanadka bilowgiisu waa imisa 260000 waa net cash flow zero zero hadii go waa today this way waa today inta sanaga baxaysa laakiin inta dambe lacag baa inoo soo bixi doonta oo ah positive
grâce au négatif pour A, il faut alors le voir positif. Déterminer l'annual depreciation expense. C'est alors que ça vient à annual depreciation expense. Madame ou Marty, وحنا اللي مريكان كا يدي وضع كستابو كل الشرعية دولة أي تجسا حق اللي بيشيش كا لوح سابين أيوه كا قلب كاتي كوريس بيلين بسمياش كاتي كوريس بيلين جديد كاتي كوريس بيلين مكا تن إما كا وحنا اللي أفر سنوات تري أسد بوها اللي بيشيش كيسو وأكسلريت المتر كا مكا مريكان كا وحا أقرا قلب كنوع عاسو كلا إن سنة كوات 33% of the cost in depreciation loss possible. سنوات كلاباتنا 45%. سنوات كصدحاتنا 15%. سنوات كأفرادنا 7%. انتاس كوني ميكا اسم البالو قري لكن وان percentage نوات كاري كارتا 33%, 45%, 15%, 7%. حتى كارا حتى 0.33 of the asset. ايا اما كارناس. Anyway, مركا لسوء الجيسو اما بقول كاريكو اما وان كاريكو. بيس هو محي لما بقولي أفرطن كون 240 200 وينيكي صوص عرني مركي هربا وقلب كا وقلب كا بقولتو انت ويلي لما بقولي أفرطن كون وفكس الأسد كينا نقول اياه وبيس كون نقول اياه depreciation كينا 240 1000 ويلي معنى هكا 1000 وين لصعطا مركا 0.33 أو 33% تاميس مركا لغلوصة 240 وحنا 79 45% مركا ديس لغلوصتنا وبقولي سيدي 3 لنا مركا لكل فرنة سنة كسدحات 15 انتا سنة قنية سنة كأوضن بيا 17 anyway 0.33 0.45 0.15 انتا هدد سوق يسو 1 نقوم يسو اكسد حسنة يهد موت سنة كأوضن بيا أفراد وحن ربع وحي كسو حدا وانك إن لغلوصة ما يسترو Do you sell to I time to the yeah a modified accelerated cost recovery system half year convention a 3 year asset is depreciated over 4 years? Mana because sell card the book madam I was so hard I was so hard inta so hard they were in sell card afraad bay depreciate karen على كل حال depreciation is called مكان نسوق بينه وحنا نقطع العقد أي نوع جوبتي فيكس الأصوات الله بقول يا أفرط تكون يا أي نوع وش كوسته كسر فيش value كمان ناتشرين يا بنساو هذا annual operating cash flow هذا سيارة كوات لبات سد هذا فرد revenue من هنا قنية 200 معنا 1000 تقول فرصة 1 minute. Well, net cash flow 0. Well, 260. Depreciation key. I can see number in America. Within you can need low color unit. I have a color unit all over the $2. But you can see information. Can you see? Send us to have a feeling. I'm going to know you need to leave. قيمه هنا حوالي $2 per unit. $2 حتى تقول لفتة بقولكم ولا بقولكم. لبادي بقولكم. أكمل خلاص لا بقول أفسه ولا بقولكم لا بقولكم لا. معنا سيروي دي وي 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 بقول قري. حد قادم سال لكن لا بقول. وكم. هذه كان لا بقول بس بابا. Operating costs كني هو 60% of variable costs كي. أكمل خلاص لفتة 60% of this بقول لا. سنة كست depreciation كي حلا أو حلا إيش لك سفاري بروكسكي أما أبريت كوستس كي إنه وبقولاتن بقولاتن بقولاتن بقول سوا 60% of the sales 60 كي أتذكر فترة إنت عشان أقولها depreciation expenses كي نينا already وينو هاي السنة schedule كي 79 سنة كقوة سنة كلاباتن بقولي 60 سنة كست حد بس ليش سنة كست وينو هاي السنة وقوة إنت عمل كلا كلا تشرب حلا operating income operating income معناه before tax Before tax, internal assuring operating income can work. Then, mahalaga chareya, mahalaga chareya 40% of taxes assure. Yeah, dulu
واحد كيدير مثلا 10 معاش انا شفت فعاليه الفائده ولا لا، كفولي بيرسنتا ديال الغلوفته. ان اوكي سنه كواد واي هاي، اللهم صل على محمد هالكاس. اي ثينك دي زمرس باكو تشرا دي زمرس اي اكو تشرا فضلا 1% معناها هكا 0.6 واتكرنا سنتين من كالكوليتر كا 1% مكا 40% كل فوتو 1 دولار اما 1 مكا كل فوتو 1 مكا كل فوتو معناها سنكا كوات منتوزن بالا فائدي 40% مكا كل فوتو هكا 0.8 نغرسا وصلنا كنا 1 اي مكا مفهمت مكا هاو قادنين انا نكوكو ان 0.6 baka qoraya 0. marka hadda imiku wax dhisi ma leeyahay kuma jiraan nambaradeena oo dhan laakiin dhisi ma nisba meesha ku jira waana dhulka badan la socda arrintaas very important si aan u qaldamin haw qaadanin inaan 1 dollar ka laga qaadin faa'iido waa laga qaaday 0.6 insha Allah ee slide ka 10 ka dambe oo aan dhigan doono ayaan ku muujin doonaa ya laakiin waxa inagu baahan dhisi ma nisba because dhisi ma waxa ku saarnay 1000 iski zero is the mesh kasar anyway 40% ka halkaan waa lagu dhufanayaa halkaan waa lagu dhufanayaa halkaan waa lagu dhufanayaa halkaan marka lagu dhufto intaas ay noqonaysa kadib dibadda wala kala jaraya hadana ya wala kala jaraya dibadda operating income keenni operating income after tax kasana maxaa operating income before tax waa 1 halkaas marka 1 ma 0.4 weight waxa 0.6 ashuurta 0.4 0.6 baso hadii halkana minus 18 iyo minus 11 haddii isku darto waxay noqon lahayd maxay waxay noqon lahayd 9 iyo 10 noqon lahayd laakiin ogow laba minus baa meesha ku jira waxa weey operating income keenna waxaynu ka jareynaa taxka marka halkana kala wada minus 28 oo negative oo khasaare ah laga jaray minus 11 oo ah ashuurtii laga jiray ugu marka marka positive ay noqonaysaa kale laa ma nisba meesha ku jira waa inaad ogaataa laa ma nis maybe in an excel kaydu ku tusaadi ilaa kale waayo imika tiradan iyo tiradan laga jiraya tiradan laga jiraya tiradan laakiin halka laba negative baa ku jira misal 44 minus 18 26 baa soo haa kani marka negative baa u qarsoon 44 minus 18 afartan kun oo dollar baa soo baxay oo ah operating income before tax ashuurti dowlad markay 17 qaadato ama 40% waxaa soo galay xiraad 63 gan markay coach national waxaa soo galay 38 marka taa in sa u gartaa labadan yaani ku dhuuman 28 minus 11 macnaheedu ma aha minus 17 laakiin waxa minus 28 minus minus 11 laba minus baa ku jira marka minus minus ayuu ku soo positive noqonay anyway kadib hadaba depreciation key operating income after tax keenay waxaynu ku dareynaa depreciation keenay si ay waay depreciation waa maxay waa non cash expense depreciation ka adkaysa wuxuu kugu duwan yahay kan isagu waa non cash expense ya wuxuu ka mid yahay kharashaadka aan ahayn lacag inaga baxaysa marka inaga cash flow weeye waxaan doonaynaa inaga important ku waa cash flow gan xisaabana marka operating depreciation keenay dubba nagu dareenaa because lacagtaasi inaga ma bixin marka cash flow ee sanadkaasi wuxuu noqonayaa 8 halkana waxa noqotay 19 halkana waxa noqotay inta halkana anyway December isna way ku jiraan waa inala socota overall waxaan haysanaa annual operating cash flow ee just waa income statement keenni inta kale ee muhiimku waxa weeye inuu ogaato depreciation key iyo amortization ka inta lagu lagu geynayo ya en si aynu kana saaro waa le cash flow terminal cash flow muxuu yahay dadka terminal cash flow waxa weey sanadku markuu dhamaado mashruuci sanadka afraad recovery of net operating working capital inventory gaani dib u soo noqonaya lacagtii labaad ee ku lahayd ee markii ugu horeeyay inventory ga oo ahay net operating working capital account payable marka inventory ga waa la iibinaya sidoo kalena mashiinada iyo qalabkii la iibsadeena waa la iibinaya isna wax ka soo baxay shilaasarkum laakiin halka maxaa iyadana ku jira lacagtaasi selfish value
وجو وحوي وفائيه شركه واحد عشان سلفيج فالي وفائيه شركه واحد عشان لان ما كان ديبريشيشن كاستعماليني يعني كان كل جرينيني كما يناتشرين سي عادي هاي سلفيج فاليو وسلفيج فاليو واحد نقصر لكن كما يناتشرين اوريدي مشيكي وين وضع ناي ديبريشيشن كيسي اولا يو كوسكيسي اما اوريجينال كوسكيسي اولا وين اكسبرس كرين مرك حتى مرك كان دمبا ان سلفيج فاليو حنقول فائده لكن دولت عشر لك قاعدتي عطنا فائده ده او تاكس اون سلفيج فاليو 40% اي عقدك قادنسا و 10000 تيرمينال كاش فلو جين وامسا شنو يصدق بابا وبعدين هو حوي انفنتوري انه صاري لعقتي جاي نسوق شنو شنو لازم كان كلهم حي وزلفيج فاليو قيمه قيل كيل دبلو اي بي 40% نسينا و انت دولت قاعدتي اوكي انت اسوي حنا تيرمينال كاش فلو تيرمينال كاش فلو ان ليت مي جو باك ان كوتوسو هكاوي تيرمينال كاش فلو ما قلت افرت اسنا ضودنا ميت كاست كاش فلو بيسي وينو حيسنا تيرمينال كاش فلو بين وينو حيسنا انيشال كوست كينو وينو حيسنا ما بعرف اوكي هاو از نت اوبريتين ورك ريكفري سي لو ريكفري غيري لعقتها يا ولي دي الشغل ده قلب كيف بالي ابني Is there always a tax on salvage value? Me had your core salvage value, Shira Ashuri? Okay, had the market or a salvage value, let's say in original Costco? Yeah, I should make class do it because if I eat it. Magal. Net operating work capital one cover the reno, which inventory you know, so I will evening. Is the tax on salvage ever positive cash flow? Me time? Tax on SV salvage value ever a positive cash flow? Me no worry. Yes, because assured to a 40%, 100% do not come out. Magar, al do not ati 100% come out. The last bit that was come out, but if you 40% make out, because positive by my share, I think we are doing it wrong. Share it wrong by no so. Should finance effect be included in the cash flow? I think it is 10% into the bank. أي نقاش إن شاء الله حقت لما كتبت ما أنت قاعد نوتشوكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.